بسم الله الرحمن الرحيم دقمد عبد العزيز قبل كبنادر إن لله وإنا راجعون الله ونحرسته مواطنين صوماليات وكنا في ماي قرح أي قرية أرجح صداها أسوأ بابولين قلبتي شنتي يسقال دقيقة أم كوي تبانكي يسقال دقيقة أي قرح اسمي دامينها الله استعمالي قاري اللي قصوا بحشة والحا قرحة إيو أرجح صو إسلام مركزنا ربتي إني قصار جيسي صدات شعبها أو كجري هوتيل كإيليات كوي على دقمد عبد العزيز قرحة مركو ودعي أرجح صدو gudaha ayay u galeen hoteelka waxa meesha ku dhintay qasaar dhimasho ayuu qaruxu keenay oo gaaraysa 16 qof 11 qof oo shacab ah iyo 5 kamid ah nafti halagayaasha ugu tala galay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeed bugumaadaan sidaas oo kale waxa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyay ilaa 13 qofood oo goobta ka agdhowaa dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalaha hoteelka iyo dad shacab ah goobta ka agmariyay iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha qasaarahaas ka gaarsiiyaan saaso kale to waxa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka agdhowaa agaarka mariyay howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10 fiidnimo sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yareyno isla markaana ka taxadarno inuu qasaaruhu intaas ay dhaafin oo qasaar badan meesha uu san keenin hoteelku wuxuu ahaa hoteel dad shacab ah isugu yimaadaan oo loo soo shaahtago marka ujeedka argagixisaduna kaliya wuxuu ahaa inay qasaaraha ummada kordhiyaan waxa hoteelka laga badbaadiyay dad uu gaaraya ilaa 300 oo qof oo isugu jira dad shacab ah iyo shaqaalaha dawladeed oo hoteelka sugnaa aad baan maasantii assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh